dabaaldegga sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ayaa xal lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaana waxa ay ka dhacday hotel Camlo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga qaybahooda kala gedisan, ciidamada heel walaal iyo bulshada qaybahooda, iyadoona xalay abaar 12 habeenimo calanka la saaray. ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ururka 41 iyo ururka 22 iyo ciidanka AMISOM ayaana waxa ay soo bandhigeen gaadhi ka ciyaar iyo gawaarida dagaalka. ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe iyo guddoomiyaha siyaasadda Jaliil Ciise Fooday. sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana hambalyo u diray shacabka iyo madaxda ciidanka. waa maalinta uu lahaa madaxweyne Aadan Cabdulla Cismaan. Soomaaliya waa maalintaad dhalanayso, waa maalintaad dhalanayso, waa maalin aad noogu weyn oo taariikhi ah. waa maanta shalay mahaan taagnin, maanta ma taagnin. maanta waxaa noo muuqata midnimo ballaaran oo Soomaaliya. maanta waa munaasabadii ugu weyneed ee xornimadii Soomaaliyeed ee Talyaaniga ka qaadatay. Ilaahay mahadiisa weeye dadaa u soo dhintay. maanta waa hawada aad ku naaloonaysaan, dad baa ilmihiisii iyo caruurtiisii iyo maalkiisii ku dhammaaday. ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, isagoona madaxda dalka ka codsaday in waddada loo furo shacabka reer Buulo Burde munaasabadani awgeeda. waxaan baaq dheer iyo aan u jeedinaynaa madaxda dalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qalabka sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka. waxaan rajaynaynaa in waxaan u baahannahay annagoo ah shacabkii degmada Buulo Burde sanadkan inuu noqdo mid aad ka wada faa'iidaysato ummadda Soomaaliyeed. farxaddan dartiisa reer Buulo Burde waxay idinkugu baaqayaan in loo furo waddadan 7 sano go'doonka ku jirto. Iskiriye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulo Burde.